arinta ugu weyn iyo cida hawla haysata waa cidii tababarka iyo aqoonta qaadatay. Waxba ma tarto aqoontu run markaan isu sheegno iyo xirfadu, laakiin waxa wax ku tara wixii aan isticmaasho. Haddaad shan jeer jaamacad ka soo baxday, haddaad 72 kooras ka soo ka qalin jabisay, waxba laga yaabaa inaad magacyadooda qaar ilowdo koorasyadii aad baratay. Laakiin wuxuu baa ku anfacaya haba yaraatee waxa ugu yar ee aad adigu isticmaasho. Waxaa loo baahan yahay imika idinla gudbo aqoontii iyo xirfadihii iyo tacabkii la idingeliyey sidaad ugu dabiqi lahaydeen nolosha runta ah oo aad uga dhigi lahaydeen mid practical ah oo aad ku dabaqdaan nolosha dhabteeda hortaagan oo aad manaafacadsataan oo aad adeegsataan. Waxaa kaloo aan idin xasuusin lahaa runtii marka shaqo laga hadlayo kriteriyada lagu xusho shaqo ee ugu muhiimsan waa laba unbay ku soo ururtaa. Labadaana waxaynu ka baranaynaa qur-aanka kariimka ah. Dhowr jeeroo ilaahay uu shaqada kaga hadlayo ama cid la shaqaalaysiinayo ama cid rabta in hawl loo dursado, laba arrimood ba ilaahay aada u xusaa. Wuxuu yidhi cirfiidku muxuu yidhi markii nebi salabaan uu diray carshiga, wa innii calayhi la qawiyun amiin, waxaan ahay qof awood u leh aamina ah. Waa competency and credibility, waa labada. Qofku inuu competence leeyahay, inuu awood leeyahay, karti iyo aqoon iyo xirfad ahaanba waxaan inuu ku qaban karo. Mar labaadna inuu yahay qof aamin ah. Labada erey haddii bugaag laga qoro, mid waliba waxay noqonaysaa 300,000 oo bug ama malaayiin bug bay noqon kartaa. Qofku inuu noqon karo qof aamin ah, ummadda la shaqaynaya, shaqadiisa si daacad oo ilaahay hortiisa u qabsanaya, wixii loo diro lagu aamini karayo, haddii cidi shaqaalaysiiso sirtooda iyo xogtooda iyo hantidooduba ay ka badbaadi karto, oo qof aamina ah inuu noqdo, isla markaana awooddeeda iyo kartideedaba leh.